Raisul Wasaaraha Dalka Britan David Cameron ayaa ku dhawaaqay inuu is-casilay kadib markii Britan ay u codeysay inay ka baxday midowga Yurub. Dadka Britishka ahi waxa ay qaateen go'aan cad oo ah inay raacaan wada kale, sidaasi darteedna dalku waxa uu u baahan yahay hoggaan cusub oo dhinacaasi u jiheeya, ayuu Cameron ugu sheegay wariyaasha bannaanka xafiiska Daawo Street. David Cameron waxa uu sheegay in is-casiladiisu ay dhici doonto bisha Oktoobar ee sanadka. And then the new leadership required. There is no need for a precise timetable today, but in my view, we should aim to have a new Prime Minister in place by the start of the Conservative Party conference in October. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay inay go'aankan ay Britain ugu baxayso midowga Yurub uu la macno yahay in Cameron uu luminayo wixii uu ku shaqeynayay ninka hoggaaminaya ololaha inay Britain ka baxdo midowga Yurub, oo ah duqii hore ee magaalada London oo sidoo kale ka tirsan xisbiga Cameron ee muxaafidka ah, ayaa la filayaa inuu noqdo ra'iisul wasaare cusub. Codadka ay dalka dadka Britain ay uga baxayeen midowga Yurub waxa uu gaadhayay ilaa iyo 120% inta raacsan inay ka baxaan.